kulan wacan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka geediga nolosha oo isbuucan mar kale uu marti ugu yahay shariif maxamuud shariif cali sheikh axmed gurey oo ka mid ah waayajooga soomaaliyeed isla markaasina in badan wax ka yaqaana xoolaha shariif sharaf ay noo tahay inaad mar kale barnaamijka nagala qayb gashid su-aalo badan ayaa ka dhashay barnaamijkii hore iyo dadka qaabkii ugu falceeyeen waxaweye qaab wanaagsan marka waxaan jeclaysanay marka inaad mar kale aad nagala qayb gasho waase ku mahadsan tahay aqbalaada labaad ee aad naga aqbashay su-aashan ugu horeyso aan ku weydiinay maanta waxa ay tahay ariga xilligee buu dhalaa yaasa soo horeeya idaha iyo ircadka sideesa ee kala rimaa ircadka wuxuu rimaa roobka hore ubaxa hore caleynta hore ayuu ku rimaa inta badan wuxuuna ku dhalaa sida dayrta oo kale ubaxa hore dayrta markay bush tiraado roobka uu da-o ubaxa iyo caleynta uu ku dhalaa isla dayrta aakhirkeeda uuna dhalaa ircadka waaya idaha soo haray idaha waxay igana rimaan xilliga dayrta aakhirkeeda oo raggaalka ay rimaan waxay dhalaan guga waxaa kaloo jirto idaha tira hadday gaaraan wananka waa laga xiraa ama kontumeeya ay gaaraan wananka waa laga celiyaa waxaa loo deeyaa xilliyada raggaalka dayrta ayaa loo deeyaa si guga ay u dhalaan si ay gugu u dhalaan marka idaha waa kululyihiin ircadka waa ka kululyihiin ilmahooda iyo iikuba qabow inay ku daaqsadaan ayaa loo baahan yahay idaha inta badan xagaayga ay dhalaan ircadkase xilli kasta waa dhali karaa laakiin inta badan dayrta horaanteeda rimaa dayrta dhexdeeda ayuu ku dhalaa intaa waxaa dheer marka la yidhaahdo idaha iyo ircadka hal mar hadday isla rimaan waxaa soo horomaro idaha soo horomaro ircadka haddaba maro idaha waxay ku dhalaan shan bilood ircadkana wuxuu ku dhalaa lix bilood waxaan idinka raaligelinaa su-aal degdeg ah jawaab degdeg ahay leedahay maxaa yeelay ilaaha kaamil ee mar kasta waxaa imaan kara markii la warbixinaya arriman oo qaladaad ayaa imaan kara adinkoo raalli waa ku mahadsan tihiin haddana idaha iyo ircadka waxaa soo horomaro idaha idaha waxay ku dhalaan shan bilood ircadkana lix bilood laakiin markii loo eego inta badan sidii ay caadaysatay idaha iyo ircadka ay caadaysteen ircadka wuxuu rimaa uu rimi dhalidda ku soo horumaraa dayrta horaanteeda ayuu rimaa ubaxa iyo caleyntuu ku rimaa isla dayrta aakhirkeeda u dhalaa idaha waxay dhalaan loo deeyaa wananka aakhirka oo dayrta si guga ay u dhalaan oo horaanta dbukudi guga qabowga ay ku dhalaan maadaama idaha ay kulul yihiin sidaasaa markaa loogu isticmaalaa loona maamulaa idaha iyo ircadka loo kala maamulaa haddii ay dhacdo in la maamulin oo idaha waqtigii la rabo wanka la saaro oo ircadka waqtigii la rabo uu iska rimana waxaa dhacaysa markay rimaan siimbiri idaha waa shan bilood ircadkana lix bilood waaya saas ayaan u fahamsiinaa bulshada waayahay aada u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo isla xilli kasta haddii ay iska rimaano idaha maxaa ku jaban idaha waxa waaya inta badan kulayl uma dulqaadan karaan idaha iyo ilmahoodaba kulayl uma dulqaadan karaan xilliyada qabowga ayaa loo baahan yahay calooshana inay ku sidaan haddii eba kuu diidin markii ilmaha ay naylo yihiin oo waxaro yar yihiinna in haddii eba kuu diidin qabow ay ku barbaaraana loo baahan yahay ircadka ayaa kulaylaha jecel lagu dhaqaaha loo isticmaalaa idaha waa kulul yihiin ilmaha yaryarka kulaylkaas uma roono caloosha ilmaha idaha intay ku jiraanna kulaylkaas uma roona qabowgaa lagu aadayaa xilliyada xagaayga xilliyada roobka ayaay rimaan si guga xagaayga mugaas as u dhalo sidaasaa laiskugu aadiyaa laakiin inta badan ircadka wuxuu rimaa dayrta horaanteeda si uu u dhalo aakhirka dayrta xilli kastana xagaagana waa dhali karaa laakiin inta badan idaha waxaa lagu aadiyaa xagaayga oo maamul ahaana loogu aadiyaa laakiin mar alla markay isla rimaan rida iyo laxda markay rimaan
waxa soo horumaro idaha 5 bilood waaye ircadkana 6 bilood waaye wayay aad u maasan tahay intaasan kaga imaan arigay lo'da waxa tiri wareysigankii ka horeeyay cudur jooga la yiraahdo bal joogahaas lo'da ku dhaca maxaa daabaa sidaas lagu gartaa oo calaamadihiisa cudurkaas joogaha waa cudur ilaahay uu keeni neefka meeshuu kula dhaca waa istaagaa waa istaagsanaana mana fadhiisan karo mana socon karo halkiisuu istaagsanaana ilaa daawadii loogu talagali laga siiyo uu ka kaadiyo ma socon karo waxaa muhiim ah inuu kaadiyo mar alle markuu cudurkaas ku dhaca meeshuu kula dhaca istaagsanaana ma socon karo mana fadhiisan karo waa istaagsanaana calaamadooyinka lagu yaqaana waa kaas daawada loo isticmaalana waxa waaye kaabsulka inta badan daawooyinka dalka waxaa la ammaanay kaabsulka tetrasiliinka aniga inta bartay 76 aan gaaray mana dhaco oo daawadiisa ma baarto oo dhiigkiisa waa dhacay lama dhaho barkee warshad regulaar ahaa soo saarto inta badan cudurrada badan waa caawiyaa oo wax la yaqaan waaye antibiyootig waa qalajiy waa baalishiliina ku jiro wax walbaa ku jiro waa u dhan yihiin marka waxaa la sameeyaa markuu joogaha ku dhaco kaabsulahaas ayaa iyan loo qasa tiro cayiman aa lagu duraa mar alla marka lagu duro saca waa kaadinaa horyuu ka socona ama waa fadhiisanaa sidaas waa joogaha loogu isticmaalaa cudurkiisa iyo sifaadkiisa saas waaye waxaan u fahmay inta joogaha uu ahaayo mana xaalayo mana kaadinaayo ma kaadinaayo inta badan aan isku ku naqaana laakiin markuu kaadiyo waa bogsoona waayahay wareysigii hore waxaa ka mid ahaa cudurada geela ku dhaco kara maraa kaleysa cudurka dhutida oo dadka wax badan ay iska weydiiyeen bal dhutidaas iyadana maxaa keena dhugutada waxaa calaamo ay leedahay iidana neefko hadduu mana socon kara mana istaagi karo neefkaas mar alle markii la qabto waa fadhiisanaa hadduu fadhiisto ma istaagi karo wixii oo istaagi waaye ma socon karaan waa mugta meeshiisuu joogaa qandho baa qabanaysa haddii ebu kuu diidin asagana waxaa la sameeyaa waxaa lagu duraa kaabsoolahaas tirtirisiriinka asna lagu duraa mar alla markii lagu duro qandhada cadarka iyo caajiskan waa ka kaca waa istaagaysaa ummadda waxay dhahaan maamaha baa jira waxay yidhaahin dhugata kaama dishe waraabiyu kaa dilin daaweyntiisa waa fududahay kaabsulaas keliya ku filan cerbada 15 xabaa loo qasaa waa lagu duraa horyay ka soconaysaa insha allahu tacaala ilaahay dowraali ka noqdo saas waaye waxaa kaloo jirto oo lo'diyaan dib ugu laabanaa hadday qandha hayso hadday cadarsan tahay xoolahoo dhan hadday qandho yihiin hadday cadarsan yihiin kaabsulkaas haddii lala beegsado qandhada waa daynay cadartana waa daynay xataa tixsi ha keen xataa qaniin ha keen xataa waxay ka awood badan yihiin xoolaha cerbada ay qaban waayse cerbada wax u tari waayse oo salaafka ah sida markan malaayiga usoo qaatiyo kale kaabsulkaa lagu duraa waa antibiyootig qaali waayo oo macquul oo xoolaha lagu haga intaas ayaa jirta waxaa kaloo jirto oo looga caabiyaa xoolaha inta badan hergabka waxay ka qaadaan maadaama su-aasha ay noogu jirin kaabsulka wuxuu caawiyo kaabsulkaan sharaxaad ka bixinaa hergabka waxaa keena sidiisaba horta hiisha haddii saddex aduunyo xaarka laga saaro oo la nadiifiyo xerada ay nadiifsan tahay hergabkooda waa yaraana isamboorkooda waxaa kaloo jira meelaha bool birado oho busta badanna xoolaha waa laga ilaaliyaa iyagana waxay ka qaadayaan hergab hadday dhacda hiish in laga qaadin oo hergab ku dhaco isanboor ku dhaco haddii meela boor ay xoolihii lagu sii daayo kaabsulkaas ayaa la siiyaa qaar waa lagu duraa qaarna sankaa laga siiyaa marka kaabsulkaasba aad u ammaano xoolaha loola beegsadaa waxaana hadda joogaha iyo haddii ebu kuu diidin iyo dhugutadaba labadaas ayaa lala beegsadaa oo haddii ebu kuu diidin lagu daraa maadaama xoolahoo dhan ay ka qayb qaataan waayahay badanaa waxaan naqaanaa morooyinka dabcan gobolkan oo kale morooyinka sida geela geel maba ku badna laakiin arigi iyo lo'da oo kale xaarkooda intuu isku koraa dhulkii kale ay ka dheeryihiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan
in dhulka loo nadiifiyo ayaa muhiimsan. Nafleeyo dhan nadaafaday waxa ku leedahay. Dadka inta badan ariga ayay ka qaadaan. Arigani waa hargabka iyo cudurrada dhan waa u nugul yahay. Laakiin markii la soo duubo xoolaha dhan in caarkaas iyo waxaas laga qaado iyagu naftikooda manfacad waa. Beeraha kale loo adeegsadaa, beeraha la geeyo. Waxa waaye kushumaayo waaye barbaariyo waaye waxa waaye nacfi weyn beeraha qaybli waxay ku leeyihiin daweynta iyo dalagga kobcintiisa qaybli waxay ku leeyihiin marka waxaa loo baahan yahay sidiisaba in la nadiifiyo ayaa muhiim ah sida oo xoolaha dhaqankooda markii la rabo in la hagaajiyo wasaqda dhan laga saaro la nadiifiyo ayaa loo baahan yahay saddexda duuyaba waayahay su-aalahayga maanta xoogaa waxaad u malaysaa in midba meel ka keena ay tahay waxaana sidaas aan u yeelayaa daawadayaasheyda iyo dhegeystayaasheyda hadba waxay u baahan yihiin yaan xoogga saari doonaa saas waay intee maalin ayuu qatimi karaa ama oonan karaa geela geela eedimada ilaa shan maalmood wax ka badan eedimada waxaad ku sheegtay geel dhexaadka oo ana dhe aniga aadnin haa geel dhexaadka aan u sheegay waa shan maalmood iyo wax ka badanba waa haddii ebugu oonaan kara waa la qatimin karaa laakiin waxaa aada biyaha u jecel oo sidii loodi in loo waraabiyo u baahan hoorka hadday dhacdo in la waayo biyo la qatimiyo hadday dhacdana saddex beri wax ka badanna dhibku waa ama laba beri ka badan ku dhib waayo maadaama geel hoorka aada u biyo jecel yahay oo isagu haddii ebugu ku diidan geel aada u biyo jecel biyo la-aan aan noolaan karin uu yahay waa saddex maalmood ama laba maalmood haddii kale maalin kasta in la siiyo ayuu u baahan yahay hoorka aad sheegaysid dabcan waraysigii horaad ku faahfaahisay laakiin dadka hadda fideogii hore ama dhegeystayaasha hore aan ku jirin waraysigii hore aan la soconin maxaad ugu micnayn lahayd hoor waxaan ugu micnayn lahay hoorka waxaa lagu yaqaanaa horta geela waa u caano badan yahay waana u hilib badan yahay waana wadi ebu kudi uu intaalweyn yahay inta badan wixii hili badan waa intaalweyn yihiin waana uu intaalweyn yahay qaabkaas haddii ebu ku didin aan horta sharaxaad uga siinaa geelan waa ka caano badan yahay waa ka hili badan waana ka intaalweyn yahay marka waxaa la rabaa marka sifaadka lagu dhaqo geelan oo biyaha u nugul kan biyaha haddii ebu ku didin ka maarmi karo in sharaxaad laga bixiyo geelaan eedimada shan maalmood iyo wax ka badan waa qatimi karaa laakiin hoorka biyo u baahan yahay haddii ay dhacdo in la qatimo laba beri ama saddex beri wax ka badan maya saas waaya waxaa kaloo jirto oo dhaqan ah geela xilligada abaartii oo kale hoorki intee maalmood uu qatimi karaa wuxuu qatimi karaa adiga saddex maalmood ugu badnaa saddex maalmood haddii calayn uu haystana hadduu calayn haystana adiga laba beri wax noocaas uu qatimi karaa sideedaba aada u biyo jecelyahay asaga wuxuu jecelyahay maalin kasta in la waraabiyo geela eedimada horta haddii calayn uu helo uu roob da-ayana toddobaad waa iska gaara hadduu rabo marka inkastoo geela biyaha sii wada baahan yah biyaha cabaa laakiin waxaa biyaha jecel hoorka waxaa kaloo jirto eedimada roob maanta bush hadduu yidhaahdo meeshuu kulu da-ayaa la fadhiisanaa caawo ma dhaqaaqaayo biyahaas ma dhexmaraayo waa fadhiisanaa meeshiisaa lagu fadhiisanaa lug qaadi maayo ma ogolo inuu dhiiqadaas iyo biyahaas maro oo sababta caada lagu yaqaan waa maba raboba inuu biyahaas dhex jiiri ma rabo laakiin geel kalaa jira oo la yidhaha sifdacar oo biyaha jiiriyay sidii loodi sifdacarkaas intee laga dhaqdaa sifdacarkaas waxaa laga dhaqdaa dhinaca galbeed dhinaca waqooyina waa laga dhaqdaa haddii ebu ku diidan dhinaca galbeed u badan yahay dhinacaan shabeellada hoose iyo haddii ebu ku diidan kismaayo gado ilaa xudur iyo waaji dhulkaas waa laga dhaqdaa sifdacarka waa jiraa inkastoo geela meel kasta as joogo laakiin inta isku badan yahay waa noocaas waa sida hadda meesha lyidhaha daafeed wixii kacag oo kale toritoru iyo dhulkaasoo kale shabeellada hoose waa ku badan yahay sifdacarka koonfur galbeed oo dhan digil iyo marifla waa jiraa dacarka ilaa kismaayo waa jiraa waqooyina waa laga helaa meeshuu u badan yahay iyo meeshuu u yaryahay sifdacarka biyaha haddii lagu sii daya waa jiiraa sidii loodi laakiin geela eedimada biyaha mari maayo waa istaaga cawda meeshaa la fadhiisanaa meeshaa cawda lagula jiraa markuu dhulka qalaala la daynaa waayahay sifdacarkan mana ahan hoorkii waa qayb lamaadoo geela oo afraadoo qaybka ka mid a waaya ilmaan hadal kuma jiro geela uu ka mid yahay waa dhammaantii sifdacar waaya waa geel haddii ebugu inta badan gaduudan qurux badan waaya
hadii ilaah yiraahdo telefishon waa lagu tusi doonaa ninkii intii badan telefishonkaanba sidayn doonaaba asagoo duubanaanba sii baahin doonaa marka maadaama aan xoolo dhaqatanahay ummadda inay nala qaybsato wanaagga waa u baahannahay insha allahu tacaala waana dadaalayna adig waye caanaha xoolaha dabcan inay kala dubihiin waa kayaasa laakiin iyadoo aanan farijeer la marsiinin ama aalad kale la marsiinin sida caadiga ah dadka sida intee maalmood isticmaali karaan waa mahadsan tahay su-aal meesha ku jirta waaya caanaha lo-da iyo geela iyo ariga ayaan daawadayaasha u micnaynaa lo-da 7 maalmood ilaa 10 maalmood waa aali kartaa waa loogu talagalay ayaa jira gaar ahaan oon dib sharaxaad ka soo bixin doono oo qaabka loo nadiifiyey sharaxaad aan ka bixin doono 7 maalmood ilaa 10 maalmood waxaa soo haray ariga wuxuu aali karaa 10 maalmood ilaa 15 maalmood waxaa soo haray geela 15 maalmood ilaa 20 maalmood intaas haddii oo nidaamkii loogu talagalay oo loo fuliyo caanahaas intaas waa la isticmaali karaa mar kalaan ku celinaa lo-da 7 maalmood ilaa 10 maalmood ariga 10 maalmood ilaa 15 maalmood geela 15 maalmood ilaa 20 maalmood caanaha waa aali karaan maadaama nidaam loogu talagalay oo tacliimaysan uu jiro oon hadda sharaxaad ka bixi doono oo haddii ebuku dumuryahana aan haddii ebuku faahfaahin igsinayna waayahay waal noocee ah ayaa lagu ayay xoolo dhaqatadu u adeegsataa marka ay rabaan in yacni muddo uu aalo oo kale waalka waal waxaa la dhahaa horta waalka lagu shubaaya tiri haan dhiil saddexaas noocaa lagu magacaabaa waana midda laga talo qabado oo haweenka ay talaan oo laga talo qabada iyo haddii inba kuu diidin laga talo isla qabadiiyaa lagu talaa aana laga talaa isla qabadii aana laga talaa aana lagu talaa marka haan bay noqonay tiri bay noqonay dhiil bay noqonay nidaamkaas waa idii macalfurkeedaba marka haamankaas iyo tiriyahaas iyo dhiishaasaa lagu shubaa inta badan soomaalida ay ku dhaqantaa xoolaha oo la dhaqdo maxaa lagu ogaa ama lagu ogaa waxaa lagu cugaa dhir badan ayaa lagu cugaa oo aad u tiro badan oo haddii eba kuu diidin aad u tiro badan oo wanaagsan oo haddii tiriga ama haanta ama dhiisha lagu cugo caanahaas iyagoo sideeda ahoo wanaagsan hadday dhaa iska bedelaanna igoo dhanaan ahoo maxaa la isticmaalaa ay waxba ay qurmaynin tacsi iyo jeermis iyo waxaas ay dhaliyin ayaa jira waxaa ka mid ah dhirtaas lagu cogo waxaa ka mid ah jacjaca geedka loo yaqaano qarangaarada geedka loo yaqaano xagarka geedka loo yaqaano mareerka geedka loo yaqaano laamburdaha iyo geed caraf intoodaas ayaa lagu cogaa hadda midkii la helo ayaa lagu cogaa marka lagu cogo oo dhiishaas laba kale iyo saddex kale lagu celsho lagu cogo oo hooyada ay ku cogto ama ininta ay ku cogto waxaa la sameynaa bahal cilaaliira ayaa jirta oo laga sameeyo geedka mayraxdiisa oo sida xaaqan oo kale eh oo haddii eba kudin iyo bahalka lagu jafo oo guryaha lagu jafo tacsiga lagu jafo oo kale eh ayaa haanta lagu waxaynaa waxaa lagu daadinaa qadiidkaa lagu daadinaa waa lagu daadinaa haruubka iyo tirrigaba waa lagu nadiifinaa mar alla markii lagu nadiifiyo oo laga daado boorka iyo wixii qashinka laga daadiya ayaa biyo loo kululeynaa biyo karkarsana lagu dhaqaa marka biyo karkarsan lagu dhaqo oo dhiishii oo nadiif oo biyo karkarsan lagu dhaqi ayaa la qalajinaa meel dheeraa la saaraa dabeeshaasaa ku dhacaysa idoo qallalan ayaa caanihii lagu bilaabaa waa la daboolaa jugaa la siinaa waxaa loo samaynaa daboolka ayaa furkaa meel laga duleelinaa oo kaarika si micnaha aariya ay u fuganin meeshaa laga duleelinaa oo aariyada eh aariya ay ka qaadinaysaa si markaas naqaska uugu xirmo aariyadaa ka duleelinaysaa baal xergliira oo higaag ahaa la saaraa tirriga waa la higaagaa meel qabow ah la dhigaa saasaa marka caanihii oo sidoodi nadiif eh ayaa loo isticmaalaa lo-diiyo 7 beri ilaa 7 beri aad isticmaali karto arigiyo 7 beri ilaa 15 beri aad isticmaali karto geeliyo 15 beri ilaa 20 beri marka waxaan rabaa lo-da heerarka ay kala marayso inaad noo sheegtid oo isticmaalka nafsisa caanaha way magacyo kala duwan ay leeyihiin bal
saca markuu dhalo waxaa la yidhaahdaa caanaha lagala saaya dambar ala yidhaah dambar aa la yidhahdaa sacaas caanihiisa waa la lisaa marka la liso todoba maalmood la aruurinaa meel todoba maalmood ayaa la aruurinaa meelaa la dhigaa todoba maalmood ka bacdi ayaa dadka lagu qadirinaya oo xoolo dhaqatada ama ulhayska oo qowsaarihiida loo yaqaano ama odayaasha culimmada ah la keenaa caanahaas soor in loo kariyo ama bariis loo kariyo ayaa loo caanihioo macaan oo dhanaan eh oo xoolo hadda horle eh ayaa hadii ebu ku diidin ay ka duceynayaana la siinaa todoba maalmood ayaa la siinaa neefka kale oo aan markaas dhalleydi ahayn oo hor u baxay asna haddii ebu ku diidin marna dhaay waaya marna haddii manyac waaya marna haddii ebu ku diidin garoor waaya marna dhanaan waayo intaasoo dhan waxa waaya heerheerkaas ay leeyihiin waxaa kaloo jiro oo aan meeshan sharaxaad kaaga bixinaa xoolaha mar ay caani mac yihiin iyo mar ay caani mac dhahayna jira loodo markay cirmaan cusubta dhalley tahay caanaheeda waa mac yihiin markii unu geeda weynaado doon weynaada yidhahda caanaheeda ma maca geela markuu dhalo oo cusub irmaankeeda cusub yahay caanihiisa ma maca wuxuu mac yahay markuu gabaan yahay oo cunugiisa weynaado oo caanihiisa mac yahay lo'da saasay ku kala duwan yihiin iyo geela maadaama aan sharaxaadka bixinayna lo'da markay dhalley tahay ayay caanaheeda mac yihiin markay cunugeeda doon weynaado caanaheeda bilaash waaya geela markuu dhalaaya caanihiisa ma maca wuxuu mac yahay markuu gabaan noqdo ayuu caano mac yahay sidaas haddii ebu ku diidan sida annaga aan wax ku ognahay intaas waaya ilaahay baana wax walba naga og laakiin hadda sharaxaad aan qaabkaas aan u bixinaynaa aad aad u mahadsan tahay waxaa kaloo jirto oo tilmaan eh maadaama su-aalihii intaas ay noogu dhammaadeen waxaan rabaa in howlaha xoolaha inta ku shaqale in aan u diro haddii ebu ku diidin fariin waxaan fariin u diraa mas-uuliyiinta ku shaqadale oo muhiimka sida wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka ganacsiga iyo wasiirka beerahaba xoolaha iyo beeraha makala maarmaan haddii dalag ay daaqaan lahaynin xoolaha waa eber waxaa loo baahan yahay saddexdaas wasiir oo sheegu haayo wasiirka xanaanada xoolaha wasiirada ganacsiga wasiirada beeraha waa inay noqdaan niman diblomaasiyiin eh oo xoolahan horumarintooda iyo dhaqaalahooda iyo suuq eebiintooda ka shaqeeya iyo naaxintooda ka shaqeeya inay noqdaan maxaay dad badanaa waxay isweydiinayaan xanaana xoola la fahan oo wasiir xanaana xoola la fahan si toosi asaga uu socda ganacsina ganacsi ahaan uu kasoo gali karaa beeraha maxaa ka quseeya beeraha waxaa quseeyo dalagga ayaa laba qaybood ah waxa loo beero xoolaha iyo dadka waa dalagga lagu sheegaayo dad kaleba loo beero dalaggan wixii ilaahay wuxuu ku arsaaqaa wuxuu ugu talagalay simaartaas dadka ka cunaa duunyadana waxay ka cunaysaa daaqa marka saddex wasiiroonba kala maarmi waa sababtoo ah saddexdaas ani hadda waxaan beegsana waxay tahay waa in haddii ganacsi ay noqoto ay soo xiraan diblomaasiyad wanaagsan toban dal labaatan dal boqol dal oo xoolaha naga qaadata inay keenaana laga rabaa si wada jir ah ninka wasiirka beeraha markan leeyahay waxaa laga rabaa inuu wax soo saarka kordhiyo si xoolihii ay u helaan dalag ay cunaan dadka simaar u cununa uu u helo intiyaa loo baahaya waa saddex hay-ad oo wada shaqayso maxaa yeelay saddexdooda hadday noqdaan mas-uuliyiin madax toobin saaraya mas-uuliyiin madax toobin saaraya hadday noqdaan duyadan waa burburaya dadkana waa burburaa sababtoo ah xoolahan qarashaa ku baxo hadda waa la masruufaa sidii dadkiyaa loo masruufaa waxaa loo baahan yahay in suuq loo soo xiro dibiddaas la keeno hadda waxaa la geeyaa waddamada carabta hadda xoolihii loo dhoofiyaa waddamadii carabta loo dhoofiyahay waxaa dhacday anigoo meediyaha ka kaftamaya dadkaa baqabiil loo samaynaa waa aragnay laakiin duyi kaa baqabiil loo samaynaa haa dhacday imaaraadka iyo dubay ee nimaa kaa baqabiil oo xoolahaas kafiilka oo iibgeynaya oo ganacsada eh oo dee ebu ku diidan makulaal madow ka eh waxaasoo dhan lama rabo oo wuxuu doona ka yeelahay lama rabo waxaa la rabaa dowladdaa saxiix in laga soo qaado nin walba oo ganacsata oo madax banna inuu noqdo maana kaabaqabiil xoolo in odaanh loo sameeyo macquul ma aha ma aha ka xifaalay afrika adeega ma aha laakiin wax macquul u ah aawa mas-uuliyiinti
وزيرك هذه الدوكمنت صقع دولة داس نقول بقى جيسا كرا هذا مكون المو بريو كرا اللي قدو فيها وحال قدو فيها مين قار حال قدو فيها هذه دولة داس نمك الشتيدة دولة الشتيدة أي سي سي وزيرك وزارة كان عايز أي شتيدة سي سي هذه نقول بقى وحي صقيب سنة حولها رمرنا الجاري لهاي هل ميلا وحال قيا لما رفعوا إن حولها خزل أما كاب قبيل أو وكيل كنقد لما رفعوا عرفوا وزير هذا أيه كشغله وإن نقول ما راح توب إنسار سقطوا إن نقولنا لو بعيا وحال ربا إنه علم ليه إنه عقل ليه إنه عدالة بيا صدق هذا لكم مرة نكمل هو علم ولاه ولا ماله لكن إنه عقل بديه وحول بق عقلكم مرة مركو حال ربا سيد هذا عدالة مهمة وعنك وعقلنا حوله ورشة يباهين أو هذا أبو كوديدين سيد ورشة دي اتبعوا كله لكنه لصور رجعنا استدل ليرجلي كان ليرا هذا وحلو بعيا هذا أبو كوديدين ورشد عنها كان اللي راهو وعنها هلا فرسمه ولا جس عليه هرب كل جس عليه وحول بلقى أبس عليه أودن كي بروا قصور كيس لكس خيالو بعيني هدا ترى مشارك يعني في سنة عفيس كي يعني في سنة دبلوماسي ما هذا دل كان جوجا مع إقدام هدا ترى دات كي يدوي دي بل أرتا تقاي نقولين وحاك لو جبتوا نمك حول قطة وحن شيء قال يكو بيرليد إبر وحسميني سين بقول كي أيتر أفر على ورابس حولها لنا هنا بقول أي تراس ميسني أفرع إلى هنا هنا الكاس على القضاء لا بقول يكون متر إلى سدح بقول متر على القضاء لا تلشتي أي تروح ورابيس إنه كسوقات برامج بيرها لا إنه كسوقات مهن لكن حولي إبريان بكرم مرة نلشي وكمت مركو حلو بعين هاي بقول كاس أي تر وحال سارة مطور بمبوين على سارة وحلو بعين هاي بقول كاس أي تر هذه لا ورابيو حولها سلو ورابيو وحن ملينا باهي بنان كي كمري وحال سمين كرا إن الميركو دي قطو أود حولي هنا أدسيس تادير كرتا بقول كاس إيتر وبي لوم باهنا وحال لوم باهنا وحال ميدة وادي قاد دحدك جري الباب أدقي الباب أدقي سا بقول لواتن الباب بقول الباب أفرتن الباب وادقي سا وحال سمين نيسا كان لك واجب هالي راجل تو إسجنت لغو جيزو عغفي آيا جري أو روشك إشينا يمريكي آيا وهذه شن بقوله فر إنتاجية حشن بقوله فر إنتاجية ح شن كنوا أي ترث بيسين أو هذه قص الباب هذا سو حيروا نقع إيش ميتوا إيه الباب بير أو السوري نقع على سينا شن كنوا أي ترث عليه لو رابنا أو درج لك قوسنا محا أريامي أمضى أمضى وحواية عقبت ده هاي ستة وحيت هاي نيدا يسكتش نيدا لك مدرت وهذه قام والحرة قال شو القضاء والفائدة سنة هل كان يلقى ضوء عصبه دو يا داو برواقي لي راه تمد داو لو تلقى لي دي لو كدن دي دي قال كديغا برك وحالو باهي هي ددك علم غري ايا لا كاشدا برامجشدا مهمك اه ايا لي راه ان لو ما تر لا قاتا بوغا لا قورتا نظامك لو دقاقا نل ال قودن كرو فيري افرت هيلو بقولك اي تر لو ورابينايا وا افر بقولو كنو دولار بقول كنو دولار ايل كدن بقول اي تر ورابينا محايل ولا لبيلينا ولا أرجنينا ولا نذيفنا تبوينا لجرينا والمسيدين بيا هل مر مجو آية قال سدح بقوله متر أمر الله بقول يقون تلوه ذا مجو آية بيه سطر تروه مركو حلو بعين هاي إن أي ميديا عندك في أديستان وإحنا كنا قلنا هينا وإلهي عندك سوها نوني لكن وحنا جاء الله هاي وحي وناكسن نكرجع وعلى غربا وحنا فها يا أمضها أبدا يا أون عريست وحد فهم يا أمضها أشيو هذا يتوب صح نقطة ويسد غلط نقطة على عليك لو عبان ولا قصوا غلط نتوب على فائدة مركو على بعين هاي داود ياش يو دقيست يا شباب أذن كم محسن إن فعل داس ينظام كاسد عن شيء جاي إن لقط غاق يا لو بعين هاي مسؤولية تناسك على سران لقش هذا يعني أنا ذا حولها يهرم رنتا يبروا غذا ما دام ذلك يدك يدين تبقى أي كم مارمين حولها يبرها هذه أبو كودين أي نورش هذه أبو كودين كوال أيهين أنت سيان هذه أبو كودين هذه هو عيقلنا هذا هو محسن تاشرف ودهان داو دي الوحا أنت سيان كسو قبا قبين يا برامنشي قديق نولاشا ومرتي وكوها شريف محمود شريف علي الشيخ أحمد قوري أو كم إذا دادك خير جوهري سلامركا سينا ويجوغا إن مدكا هادالكا كلن كان كلن كيس حيقنا بدقليو وادكو محسن تهي داو شد هذا إن النجوس وبيرتو وحلاقة كاجما بحيسو كليه وحدو باهنت هاي إن تفلو صار تبغى إن فيسبوك أما تسبسكرايب ده هذا جنال كين يوتيوب
adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.